waxaan sheegayaa kuraasta sida uu sheegay Mr. Uthman tartan baa la galayaa dadka reer Garissa kutoka Boday mpaka Banaane mpaka Danyere mpaka Liboye baa la isdoran doonaa tartankaasna waa nin kasta uu galayaa adiga Banajwale waxaan kuu sheegayaa weewe umeamua kuwa inaad Garissa aad ku gasho tartanka soomaa tartanka Garissa adiga gal weelasha kula taagan kabtan cabdiyare siyaad mushima siyaad maarta ii sheegaya meewa zamani mushima farah macalin adi kuwaasa kuwa aad artay ka hadal adiga kuwa ayaga la tartan laakiin gafan oo kuwa ayaga iska celin oo kuwa ayaga maarta ii istaag oo la istaag aamusa yar iyo aamusa gabdhaha gabdhaha iyo aamusa waan ka dhahay halka kuwaas ayaga saddexda ah baa hadda kula taagan kuwaas ayaga ee maarta la tartan oo maarta ayaga muxuu ahaa ayaa hadda isku saateenin laakiin kursiga gobolnimada haddii adiga aad u haysa ragnimadeeda waa ingee ka wanjani hakuna haaja mowta adi kursi adigaad u taagnaynba waxaad ka hadasha waxaad xaggaada maa kama weewe nimduume yaa ku pegana kursi uga bana karibu kabisa kawanjani ingia kiwanjani natuanaya debe mina uga maa 2017 bas laakiin maaha in maalin kasta kursi gabal aad ka hadasho oo soomaalida waxaan ka maqli jiray aamusa yar soomaalida waxay dhihi jireen aabo midka yari usoo sidaa kan weyn gara maxaa lugu yarayaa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 a